السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. صاحبتي شرف رسيتي في عندين حالكين كورمة. الحمد لله أنا وادينا بالقوام ما شاء الله تبارك الله. الحمد لله الحمد لله وأمرك لأم حياة الحمد لله. سودوا سودوا صاحبتي خير الله نسي الدنيا آخرها. صاحبتي شرفت المعالي دتك فمارت فرن ولو جوجو جري لايك تانا لافين ان دتك نقو عصب نوحان لها سبسكرايب يا لايك كومنت شير كل سوقي كل جيمبا waxaan ku dhaa leeg comment subscribe wax aad dhaafaysiin malaan ku dhaa saara saara kala laan siiyo meel kastoo joogtiin alla idinku xifdiyo aan nagu xifdiyo meel kastoo joogno. saaxiibtida maanta dooraa la wadaa dooraan rabaa inaan sameeyo waa kasaa meesha waxaa lagu soo shubay xawaaji waxaa lagu soo shubay qarfo tuman sanjabiil bool bare ah xawaajiyaal maraq digaag cusbo wax aan lagu soo darin mar wax yaroo qalahan dhibca kusoo sii qalka shiirka oo waxay bi'inaysaa oo doorada bi'inay shiirka doorada lagu bi'iyaa qalka ambalin inaan oo kaleeto hadaa inta liin inaan jarjartid aa ku miirtid oo la dhigtid doorada shiirka dhan waka ba'aash wax shiir shiir gacanta makaa yeelanayaan qalka waa lagu dhaqaa asigan sidoo kale qalka waa lagu dhaqaa haddii saa dhibca ugu siisidna kaa arbeel loo noqdaa maasha allah tabaarakallah. marka aniga ku dhibi oo kusoo dhaqa markii hore oo ku shubas markaan jarjaray waa ku shuba laakiin saxaabi waxaan gaaga cudur daarana markaan karinayo iyo markaan dhaqay labadaas fiidoogu waa duuba laakiin meel uu ka baxmo kasaa ma aanu oo sii jir anoo maqan maan duuba ma sheegi kari waxaan ku dhaama ku jiriyaba hadda si kasamina u raadiyo waa ka waayey ma aqaan wala biryahan saasaan ku arkowha markaan duuba ka bacdi wax badan way hay arkata fiido badan duubay oon iska dhaafaa jiro hadaan qaybtoodu waayey. marka saaxiibtay sharaf tal khair adalla in si soo dhawaada inta marka isku qasa wax yar oo buraan ku daray wax yar cusbaan u celiyay waa isku calaaji marka isku calaaji kana waa bur burkeen soo dhaweystay waxaan ku daraa wax yar cusba iyo wax yar basbaas ah aan ku daraa xagga saska ku daraa laakiin maka badanin inta hadda maka badanin basbaaska ilma cunay mahan oo iyo aabahay marka laba xabo ukun intaan ku soo rutay ayakana waa habeen maana caday ma ahan mugdu mugdu waaye iska raalli ahaa hadaa xujeedi weysiin asaxaabteyda khayr allah siiya hadaa xujeedi weysiin hadheena mugdigan maxaa waaye nalka maaragtay oo jikada laciif waaye marka saas aawadeed laciif noqday marka waa kana inta waxaan ku dhahay doorata lagu soo rogtay doora inta lugluq iyo doora xabad xabada malahan doora waxaa hal xabaa soo gadahe waa jarjare waa jajabsee aan ku dhahay asleef samaysahe maahan doora inta ma laga helo oo maaragta ma laga helo oo lugluq amba xoo ahay satre kaligiis oo qabo xabad kaligiis ma laga helo marka waa kaasahay waxaa haystid lama samaysay sidoo he marka hadda waxaan dhex geliyey burkii ukuntaan dhex geliyey maxaan waxaa mashaariic waaye mashaariicda qamadiga waaye aan dhex gelinaa kana kusii daboolaa waxaan ku dhahay kaa arag waxay noqonay bushkax bushkax macaan badan oo waxaan ku dhahay kaala arag nin cuna keliya ka hadli karaan ku dhahay dhowr marna waa idin dhahay taas marka burkan wuxuu u yeelaa jildi iyo ukunta kanna wuxuu noqonaa qaran qaran oo waxaan ku dhahay dhow markuu huuro kaal arag oo macaan uu noqonaa meesha maaragta laga saari lahay conflux laga saari lahay amba ka saari lahayd soorta oo smiidka la dhahayo oo weynka ah ka saari lahayd tanna ka saarataa fiican maasha allah tabaarakallah ma ka badinaysas la ugu calaajinay marka ku calaajis kana ku calaajinay waa dubaysay kusoo baxdan insha allah waa arki doontiin dabkana waxaan ku dhahay zaa'id ma ka dhigaysa daawada dabka zaa'id ka dhigtid oo dabka dheer yahay waxa waa doorada way bisashaa horta dhexdeeda way bisashahay laakiin burka dhexda asoo ceeriinka uu korka gubanaa laakiin dabka marka u gaabisid asiga dhanba waxaan ku dhahay dhammaystirna uu naqanaa kaa arag maasha allah macaan badan uu naqanaa marka saasaa ugu calaajina ukunta burka kusoo calaajina ukunta ku duube kabacdi korka waxaa ka marinaysaa maarta mashaariicda marka waa kaasahay maasha allah tabaarakallah waxaan ku dhahay kaala aray kusoo baxay aan ku dhahay salida waa dabka la saara waa taasa maasha allah aan ku dhahay salida salida gaduud daaheed waay oo cagta ku imaaneysa waaye tii caddaad waa naga dhamaatay oo biyaha u ekeed tan tii cagta waaye marka waa kaasasa ugu soo riday oo soo duba aan ku dhahay maasha allah tabaarka baroosta oo baroosto aan dhahay baroosto ana baroosta oo kasaa marka waa kaasahay maantana gaasa asxaabay gaasa ahaayo dan dhacdhaca ka raalli ahaada gaasaas xuni u kacsan marka waa kaasa liina cabay saaka ma aqa wax igu raacay liina cabay liintii gaas igu kacisay marka waa kaasaa saas ugu gudinayaan ku dhahay barta ku qabageeta lagu qabanaya haystaa oo ku gudinaysaana oo gudinaysaana oo gudinay hadho marka guuta shabaqa ku bixinaysaa maasha allah tabaaraka allah waa kaasaa he baroosta maahano yaa maasha allah tabaaraka dadka ka qabanaya lagu ridaayo waaye waxyaara u kaadina intuu maartay oo kusoo iyaga gudunayaan haddana qaybta kale aan kusoo riday qaybta kale markaan ku riday ayagana waa markaan ka bixinaa kuley insha allah waa arki doontiin ayagana siga noqonayan guduuday noqonayaan
ma sha Allah hadda kana ma jeedo ka soo bixay gudud ka soo noqday ma sha Allah tabaarakallah eh marka waa ka saa saaxiibtay qaar Allah si adduunyo aakhira meel ka soo joogtay Allah idinku amaansado anaga aan ugu amaansado marka waa ka saa jibsiiran duba rooti aan haysana oo noo duba noo yaalo rootiga iyo jibsigaas iyo mayonnaise aan marsanayna ninka soo jibkiisa rabta halka saaray marti qaybtiisa la siina maxsana ma isku dhamaato Ilaahay caafimaad aan ugu siiyo marti aan ku cunno Allah na siiyo ninkan haysana Allah siiyo maarata waxa maarata Ilaahay maarata u qadar qof kasta way helaysa marka qof kasta oo maarata murug haysa murugta Allah ka qaado Ilaahay israqada waas Allah nooga dhigo israqad xalaal Ilaahay waas nooga dhigo owlaada baari Allah nooga dhigo inta owlaad haysana owlaad baari Allah siiyo marka fiido marka bacdi gabagaba waaye saaxiibteyda marka ii soo duceeyay aan waa idin soo duceynaa saaxiibteyda la ii daawado marka soo idin duceeyaa Ilaahay maarata noo aqbalo ducada owlaad muhiim waaye waalidka dhinta Ilaahay ha u naxariisto meel kasta maarata waxa uu ahay nin kasta waalidkiis dhinta Ilaahay ha u naxariisto inta afka aadan abo taxaw ka soo bilaabato oo muslimiin oo dhimato dhan Allah ha u naxariisto janna firdaws Allah ka waraabiyo qabrigooda Allah ha u nuuriyo Allah ha u waasiciyo kitaabkooda gacanta madiga Allah ka siiyo waxa waa adduunka ma la joogaayo waa la kala horeeyaa waxa waaye nin yara dhimaa nin weyna dhimanaayo qof duqa kaliya ma dhimanayso marka cibaadadeenna Ilaahay ku maat cibaadada maarata waxa ay ku dadaalo inay dukadaan salaada soomaa sakada bixiyaan Alla ka cabsi ku dheer Ilaahay naga dhigo Ilaahay naga dhigo marka asxaabteedu waa ka saa jabsiga saas marka uu gudgudiyo waxaan ku dhahay jabsiga waa ka bixinaa markaan ka bixiyo meel aan ku shubaa ka aragaan ku dhahay maasha Allah tabaarakallah mujaddido jabsi khalleel aan jeclaan jabsi khalleel inuu aan jeclahay jabsi oo bajiq bajiq qadoo yahay ma jecli qof adoo qeyladahay kulla xajar jabsiga jirjilaaca jecel laakiin aan ma jecli jabsiga jirjilaaca waxaan jecel jabsi khalleel inuu aan jeclahay marka uu qalalay xataa saliid ma lahan uu qalalan yahay laakiin marka uu qoyan yahay oo bajaq yahay saliid uu leeyahay dhex saliid uu ku wataa marka saliidda badan ma fiicno caafimaad ahaan haddii la isla dhahayo dadkeena hor saliid iska cuni jireene anaga lagta saliidda nagala soo mar rabaa waxa leeyahay saliidda ha cunina saliidda ma la cuno saliidda waa xun tahay ma aqa adduunkii maarata waxa uu la bedelay marka adduunyadana isbedeshay marka asxaabteedu qaar Allah si adduun iyo aakhira meel ka soo joogtiin Ilaahay aad ugu amaansado marka waa kaasa jibsiga hal mar aan ku shubo jibsiga xoogaad waxa uu ahay nuskiili rubac oo baradha oo ahay kiila ma dhameen marka waa kaasa maasha Allah tabaarakallah saas doorada ku soo baxday asxaabteeda qaar Allah si meesha ka shaba yaran ku shubay oo ma korku ugu shubay waa doorada jibsiga waa kaasa aan ka soo saaray maasha Allah qaybta doorada qayb aan soo saaray maasha Allah tabaarakallah waa kaasa jibsiga korkan ugu shubay hadda doorada maarta geed